sanadkan ka qalin jabisay jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana bartay cilmiga dhaqaalaha, kana qalin jabiyay kulliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Hargeysa, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda gaashaaniga jamhuuriyadda Soomaaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay ardaydii sanadka ka baxay kulliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Hargeysa. Waxay ka warrameen hayaankii waxbarasho ee ay soo wada qaateen, iyagoona u mahadceliyey macallimiintii, maamulka jaamacadda Hargeysa, iyo sidoo kale waalidiintii tacabka soo geliyey. Waxa weeyaan waxa koobaad ee mahad mudan ee intaynu ku soo dadaalay aynu halkaa ku soo gaadhnay heerka ayna soo gaadhsiiyey dhammaanteen aynu ognahay waa waalidkeen, oyna aad iyo aad iyo aad in badan oo ka mid a inala soo dadaalay, kana rajaynayno maanta iyo maalmo la mid oo soo socda inaynu inaga heli doonaan midhihii iyo dheeftii iyo in badan oo juhdi iyo dadaal iyo tacab meedha inagu soo geliyeen. Sidoo kale waxaana iyagana la hilmaami doonin kaalintii iyo martabadii heerka sare laheed ay ka soo qayb qaateen inaynu halka soo gaadhno macallimiintii. Muddo afar sana aynu wax soo wada dhiganaynay, muddada afarta sanaa kulley caqabado badan waynu soo wajaheen, arrimo badan waynu soo wajaheen. Haddana waxa weeyaan caqabad kasta oo aynu soo wajahda waxaynu kusoo marnay innagoo isku duuban. Macalinku sidiisaba wuxuu soo saaraa bulsho ama jiil mustaqbalkoodu waxay noqon doonaan. Run ahaantiina kolley abaalkiina ma gudi karno because of idinka la-aantiin maanta maanaan wax macnaheedu aqoon maanaan qaadanayn. Inagu waxaan nahay arday investment lagu sameeyey because of economically marka la eego, dhaqaale ahaan la eego, waxa ugu muhiimsan ee economic resourceka marka laga sheekeynayo investment lagu sameeyo waa human capitalka. Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay mas-uuliyiinta kulliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda gaashaaniga jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxayna bogaadiyeen hambalyeeyeena ardaydan sanadka ka baxday jaamacadda Hargeysa, iyagoo ku dhiiri geliyay inay halkaa ka sii wadaan hayaanka waxbarasho. Afar sano ka horena caawa oo kale aada xafladan oo kala samaysataan idinkoo gaadhay inaad aqoontii niid koowaad ee jaamacadda dhammaystirateen. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyadaa kadib runtii maanta waxaad soo wadeen brogram afar sannadood ah oo qof walba halbeeg uu ahaa inuu dhammaystiro oo uu ku biiro dadka jaamciyiinta ah ee tirada yar ee waddankan yar ee koraya inay mustaqbalkiisa wax ka bedelaan. Inta halkaa fadhiyay waxaan ka yar fikirayay talow shaqadan shaqala'aan baa jirta, shaqadii baani dadku isku sii faahfaahsaneen. waxa weeyaan inta badan shaqadaynu ardayda marka qofka soo qalinjabiya shaqada la raadiya may wax kasta ood qabatid yaraato ama ha weynaato, qofku markasta oo aqoontiisu ay sii korodho, waayo aragnimadiisu sii korodho, waxaad ogaanaysaa, waxaad garanaysaa inay yar tahay.